qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa qodobka 16aad faqradiisa koowaad iyo labaad. Faqrada koowaad waxay leedahay isdiiwaangelinta codbixintu waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo gaaray da'da 18 sano. Aqoonsiga qofka Soomaaliga ku xusan faqradan koowaadna wuxuu leeyahay waxaa loo raacayaa sida uu tilmaamayo qodobka 29aad faqradiisa 8aad iyo qodobka 8aad ee dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka dhaqangalka ka. Meesha waxaan rabaa marka qodobada aad soo qaadateen oo meeshaan lagu sheegay iyo waxa ku qoran waa kala duwan yihiin in la saxay u baahan yihiin. Marka qodobka 29aad faqradiisa 8aad waxay ka hadlaysaa horta wax la yiraahdo caruur oo sharcigu uu ku qeexayo dastuur. Qodobka 8aadna wuxuu ka hadlaa 4 faqro ka kooban yahay, wuxuuna ka hadlayaa jinsiyadda iyo sidoo kale jinsiyadda in sharcigu ka soo saarayo golaha shacabka iyo qaabka lagu xadidayo helitaanka jinsiyadda iyo qaabka lagu weynayo iyo sidoo kale inaan qaabka qofka aan looga qaadi karin jinsiyad. Marka waxaasoo dhan kama hadlayaan aqoonsiga qofka Soomaaliga wax la yiraah. Dabcan markaa ka hadasheen oo daadeen shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah, waxaa jira sharci law number 28 oo soo baxay 22 December 1962 asaga ayaa qeexayo ka hadlayaa qofka Soomaaliga waxa loola jeedo inuu aabihii Soomaali yahay, inuu degan yahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo inuu asalkiisu yahay Soomaali. Micnaheedu marka wuxuu yahay shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah markii la aado qof kasta, qofka degan Jabuuti iyo kan degan Jigjigo iyo kan Gaarisa degan iyo mid ka degan Muqdisho isku sii u codeynayaan waaye micnaheedu. Meeshaas marka waxaan u malaynaya inaan laga maarmi doonin sharciga jinsiyadaha ee qodobkaana uu tilmaamay dastuurka in la sameeyo inay lagama maarmaan tahay. Marka meeshaas waxay u baahan tahay sharaxaad gooniya in la raaciyo ama sharciga lasoo dedejiyo si ay u suuro gasho in la iswaafajiyo tala'aan. Qodobka 32aad faqradiisa 4aad ee ka hadlaya waxyaabaha ka reeban ololaha waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inay ku ololeeyaan arrimo qabiil iyo kuwo diimeed iyo kuwo gobolays. Meeshaan marka xisbi ayuu qofku ka tirsan yahay, deegaan doorashona waa loo geeyay kursiga. Kursigiina beelaha ku tartamay aa la yidhi qabiilkiiaba la sheegay mugta sharciga kamaba xishoonin 4.5kiina ha la ilaaliyaa la yidhi. Dowlad goboleedna waxaa la yidhi deegaan doorasha kuu tah say isku qabanee marka in la yidhaha qabiilkiina waa la diidaa, dowlad goboleedkiina waa la diidaa oo laguma ololayn karo sharcigiina ayda kugu qoranta. Meeshaas ma waafaqaydo aniga waxaan qabaa arrinta ka hadlayda arrimo qabiil iyo arrimo gobolaysi inaysan meesha ku jirin sharcigaaba tilmaamo dibniyan u tilmaamaahay talahan waxaan soo jeedinaya in meesha laga saaro. Qodobka 56aad faqradiisa 2aad 3aad 5aad iyo 6aad ee ka hadlaysa muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib u dhici kartaa oo keliya hadday jiraan duruufo adag ayaa la yidhi. Duruufahaasna waxaa lagu sheegay musiibo qaran, nabadgelyo darro baahsan oo dalka ka dhacda, aafooyin dabiiciya, dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro baahsan, fatahaado webiyada iyo duufaano. Waxay soo jeediyeen guddigu marka la yidhi haddii arrimahaas farsamo ay u qabsoomi weydo doorashadu 6 bilood ayaa dib loo dhigayaa, haddii duruufahaas aysan meesha ka bixinna baarlamaankaasi jooga hal mudan guddoomiye mudanayaal. Ani waxaan qabaa qodobkan 56aad ee faqrooyinkiisa aan ka soo hadlay waxay ka soo horjeedaan qodobka 6aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ay ku muddaysan tahay 4 sano. Sidaas daraaddeed qodobkan ani waxaan qabaa meesha in laga bixiyo. Aafooyinkan iyo dagaaladan waxaan aad sheegaydiina dalkan horey uga soo dhacay 64 aa doorasho la qabtay iyadoo Itoobiya dalka inta kusoo duushay qaybo ka mid a ay qabsatay ayaa doorasho dalkan laga qabtay. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaake Allah u naxariistay oraahdiisii ahayd gacanna waa ku footaynaynaa gacanna waa ku dagaalamaynaa baarlamaanka uu ku horjeedi jiray. Xilligaas waxaa jooga Aadan Cabdulla Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaake Allah u naxariista labadoodaba. Taasi marka suuragal ma noqon karto, cudurdaarna ma noqon karto. Qodobka 2aadna wuxuu yahay 2012 doorashada 2012 markii doorashada la qabanayay abaaro baahsanaa dalkan ka jira 250,000 oo Soomaaliya ayaa ku baabaceen oo ku leedeen. Saasay tahayna dalka doorashaa laga qabo 2016 iyadoo cadowgu joogo oo meel walba la qarxinayo ayaa inta laga tegay caasimadii weliba waxaa loo gudbayay
ايشك معي هذه دول قبلاديه او دورشده لغا قب انا وعيرتا مركا ودردارك ميشان لغلينيو انو سن كو جيرين سياس دراديد واخ ليرا اكستنشن واما برلمان لو سميها اما مدح لو سمينا يا لما اركو 27 ديسمبر اي 7 فبراير مدحوينها اي برلمان كو دورش ان انت اادان ددكو او تغانا قد كسو هيلانا لغا ربا برلمان كو وينو ديغانادي سي اادو قد سو هيلو مدحوينو انو ترتمال ربا لكن ان ليرادو افوين ايا دلكان جيره oo horo uga jiri jiray ayaa doorasho lagu baajina cudur daar aan macquul ahayn waay sharciyana ka soo horjeeda ummada Soomaaliyeed ma aqbali karto waxaan qabaa marka qodobka simulation laga tiro ma santii